السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن جوغا عريدي شهادة مال الاسعانوت رقي دلكا حريي علنك بلوغا واي وحويان دلكا وحويان رقاني ورقي علنك بلوغا هرو كاني مانتنا أمركا نكن دلكا سيدان أقلي وحويان أنا وحبان لهب ومدايا ومدايا dulmaantii kala tagsana ama kala fikirka aha ayuu mideeyay Soomaalina uu mideeyay waayo Soomaali waxa weeyaan sidee loo mideeyin ama loo soo noqon oo Soomaalinimadii lagu soo celin si sheekadii adkayd maanta Ilaahay wuxuu bili u yeeliyay oo arintaasii ku guuleystay in ragii horeba dalkan gaalada kula dagaalamay ee daraawiishta ee caanka ku aha umada Soomaaliyeed diyaaradda cunfiga ee Hargeysa dhex taala waa been weeyaan in halkan la saaro oo waayo waxa weeyaan gaaladii ragii la dagaalamay daraawiishtu maantana jamaahiirta la baxeen jamaahirtii iyo maaratay daraawiishtu waxa weeyaan waa bilida ama dalka Soomaaliyeed ragga maaratay dhiigooga taariikh u leh ee dhiigooga u huray maanta waxaan joogaa aarigadii yarkaasi shahaadada waxa weeye Cabdulla Maxamed Xirsi waa ninkii hoggaaminayay calanka buluuga ee taariikhda leh maanta kacdoonkan kacay iyo maaragtay mawjadan Soomaaliyeed ee kacday kacaanku halkuu ka bilaabmay mawjadu ay ka kacday waa laascaanood dadkii ama bulshadii ku nooleyd maanta bannaan bay taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inay ummadda u gargaaraan ragganna taariikh bay galeen horeynad horey taariikhna way u galeen maantana taariikh bay galeen waa ummadda Soomaaliyeed dadkiisku soo celiyay waxaan leeyahay Ilaahay ha la jiro ninkan macangaga'ana waxa weeyaan isaaq ma odhanayno isaaq waxa weeyaan siduu u galay waxa weeyaan rajiimkan fashilmay ee caaqa ah ee aar goosanaya ummadda waxa weeyaan walaa isaaqooguna u roonayn walaa SSCbuna u roonayn walaa awdalbuna u roonayn waxa weeyaan waxaan leenahay dhan ha looga soo wada jeeso gabalkiisii baa dhacay laan wax la yidhaahdana saacaddaasi aanu weligeyba ma odhan laan waa saacaddaasi way dhacday waxa weeyaan raggan maanta dalka isku soo ceshay ee Soomaali isku soo celiyay taariikh bay inaga mudan yihiin meel walba oo joogtiina gacanta jeebka geliya ummadda Soomaaliyeed ee bannaanka taagan waa in la gargaaraa waa in loo hiiliyaa waa in la garab joogsadaa maanta SSC taariikh bay inoo gashay ummaddii Soomaaliyeed ee leeyahay anu heeskii aan qaadi jiray maaragtay aan dhaxalka uga qaaday Maxamed Axmed Kulu dhaxaan murugiyo harra mudane maanta curatoy mataanayse aan maalo hashe namaandeeq maandeeq waa kan maanta halkay haddana dib ugu maaragtay ugu soo kacday dib haddana ugu soo noqotay maandeeq waxa weeyaan waa laascaanood waxa weeyaan dhallinyarta yaryar ee maaragtay dalkooga dhiigooga inuu u huraan oy u daadiyaan ilaahay ha ka aqbalo waxa weeyaan jannada ayay galayaan maanta reer laascaanood meel walban soo marayo qof ooyaya ma jiro sida dhulka kale waa laga ooyay waxaa looga ooyin dalkan waxa weeyaan gobolkani waa gobolkii taariikhda Soomaali u lahaa waxaan leeyahay adduunka Soomaalida joogto oo dhanna aan maan lahasheena maandeeq ragga soo ceshay waa libaaxyadan igarab jooga ee meel walba jooga waxaan leeyahay
قوليست واد قوليستين واد قوليستين راء أوضلنا وحويان دبكي بحية يا دب لقو درسدا واني عليس كين صارنا نجنا أوضل إس سين أو صارنا ومركا وحويان إسكو درين بان هاي دبكي بحية دب لقو درسدا عنيجا وحويان هردع وحنا وجايس كيجينا سلانكا ودا إن إس سي أي قوليستي أنتي إني مارتي شو هذين وحن لنا جندي إلى هي كب أكور رابيو عدوجا إنه هو بسدنا إلى هي أنا قبته وده إن شاء الله رأسيه سومالي سومالي بالي سومالي سومالي بالي